magaalada Hargeysa saaka waxaa ka furmay kulanka bandhigga jaamacadaha oo maalgelin iyo midowga Yurub iyada ay fulinayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo kaashanaysa hay'adda Save Children. Kulankani waxaa ka soo qayb galay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka socday baxda waxbarashada iyo jaamacadaha iyo jaamacadihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay carwadani. Intii kulankani socday waxaa laga jeeday hadallo kala duwan, ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Waxaanu yidhi, waxaan doonayaa inaan idiin dul maro sida uu socon doono insha allahu tacaala labada casho ee soo socda. Sida aad ku arkaysaan boordka halkan ku dhaskan, sanadkan oo ah sanadkii afraad aynu isugu yimaadaan dhammaan jaamacadaha dalkeennu inta yar ee kooban ee 200 ee mitir ah, waxaynu xalkudhig u qaadanay 5 qodob oo aynu rajaynayno insha allahu tacaala sanadada soo socda in ay waxbarashadeennu ku tallaabsato. Qodobka koowaad waxa weeye in ay waxbarashadeennu hesho aqoonsi caalami ah, kaasi oo wax badan badan inaga taraya. Tayada waxbarashadu iyo aqoonsigu waa kala duwan yihiin. Marka waxaynu hayno waa in aynu dunida kale u soo bandhigno oo la ogaado waxaynu halkan ku hayno Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qodobka labaad waxa weeye, sida aad ka warqabtaan, waxaynu u baahannahay khayraadka dalkeena inaynu la soo baxno, aynu isticmaalno. Khayraad aad iyo aad fara badan baa dalkeena ku duugan, sidaa darteed waxaa loo baahan yahay aqoontii aynu kula soo bixi lahayn khayraadka dalkeena. Marka waxaa daruuri ah oo lagama maarmaan waxbarashadeennu in ay ka turjunto waxa weeye khayraadka dalkeena ku jira. Haddana waxaan inoogu marti noqon doono galabta wasiirka macdanta oo inoo soo jeedin doono insha allahu tacaala, waad iman doontaan, kasoo wada qayb geli doontaan. Qodobka saddexaad aynu qaadanay waxa weeye mashaakil fara badan baa runtii bulshadeena haysta iyo dalkeena. Mashaakilka xalkeeda waa in ay waxbarashadu waxa weeye qayb ka qaadato. Waxbarashadu mashaakilkayna haysta haddii aanay xallin karaynin wax faa'iida ay nooma laha. Dhinaciisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay Professor Cabdisalaam Yaasiin oo ku hadlayay magaca jaamacadaha. Waxaanu tilmaamay meesha ay isugu jirto waxa weeyaan waa inaynu soo bandhigno tacliinteedii sare. Tacliintu iyo cilmiga raasikiisaba waa waxa bani aadam ku kala tagaa. ilaahay baa qur-aankiisa inagu yidhi haddaynu marjaca ugu muhiimsan qaadanno hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanaya? Jawaabta haddana qur-aanka ku jirta ilaahay baa inoo sheego. ilaahay wuxuu leeyahay yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutu lcilma darajaat. ilaahay dadkii na iimaanka leh waa la isku laba iyo kuwa cilmiga leh waxay leeyihiin darajaad bidi weliba darajaad ba darajaad macnaheedu markaa waa kala sarraynaya. Kala sarrayntaasaa markaa kuwaan kubaxaya markuu cilmigu yahay waxaa bani aadamku ufiyaasanaga hore ugu maraya. Horta maanta dee waa ogtiino dadka maaragtay hadkaynu nagu Soomaaliland joogno iyo dadka kale aynu dhaqanka la leenahay islaam cilmiga aad baynu ugu dambaynaa mar baynu hortood ka ahay oo cilmiganba ay dadka muslimiinta hadday tahay xisaabta wax lagu qorayo ee computerka maanta ku shaqeynaya muslimiin baahay dadkii jira. Marka dhubudhaca igu dhacay waa laga soo kaban karaa lagu waa kii ku fahadran ka cabayso mawtila iminka halka kan Soomaaliland dadkii aynu joognay 26 sannadood aynu jirnay dugsiyada hoose ilaa jaamacadii 130 ayaynu maray. Ugu dambeyntii isaguna waxaa kulankani ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdillaahi Ibraahin Habane. Waxaanu yidhi sanadkan haddii alla yidhaa sannadaha ka dambeeya mustaqbalka waxay Soomaaliland waxbarashada wasaaraddu ahaan doontaa in aynu ka dhiganno halbeg kor u qaadista tayada aynu ka dhiganno. Way tiradii waan haynaa taya loo baahan yahay. Maanta 50 jaamacadood baan maraynaa, 20 sannadood baa laga joogaa markii jaamacaddu horreeyay la aasaasay.
وكان وحنو باهن ناي إن عين تيجا أو جنو أو عينو كرو قادنو تيجا كرو واحد كبلام مسا جامعة دوم كبلام ميسة تبصير أساس سجى كبلام مسا تبصير ده بحد تبصير ده سرة ساس وصو صون مسا وسيرك ويكود دلاليسا رجب الدنيا شجامعة ده أنا ما حكوت صرينا وهي أوامير كسب حو سيرده أوده قد بلادان سيف تشيلدرن وأركي وحلقي طريرة وأركي يأيودنا ويمانسيه كلن كان يا لو قلت لك لين كيف هذا استان أرضي ذا كبح ذا يدوك سيدا سرية الصومال الآن إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا.